gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug cali gacal casir oo saaka shir jaraa'id saxaafadda ugu qabtay magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya ayaa sheegay in muddo kordhin uu u sameeyey baarlamaanka galmudug oo muddooyinkii dambe fasax ku maqnaa markaan arkay qodobka 43aad ee dastuurka ee dowlad goboleedka galmudug ee tilmaamaya awoodaha gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug markaan arkay qodobka 7aad ee xeer hoosaadka ee golaha baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug oo asaguna tilmaamaya awoodaha gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug markaan arkay xaaladaha abaaraha ee dalka ka jirta iyo dhibaatada haysata shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay ku nool yihiin oo ay abaaro isdaba joog ah iyo biyo la'aan runtii ay u baaba'ayaan shacabkeenii Soomaaliyeed gaar ahaan dowlad goboleedka galmudug markaan garwaaqsaday doorashooyinka ka socda dalka iyo marxaladaha kala guurka ee dalka uu marayo ayaan waxaan soo saaray warqadda tan in golaha baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug oo uu fasaxiisii caadiga ahaa soo dhamaaday lagu kordhinayo 45 cisho oo fasax dheeri ah kana bilaabanaysa 5ta bisha January 2017 kuna eeg ilaa iyo 20ka February 2017. Dhinaca kale, gudoomiye ku xigeenka baarlamaanka galmudug Xareed Cali Xareed ayaa V O A u sheegay in maanta laga hor istaagay kulan ay doonayeen inay ku furaan kalfadhiga afraad ee baarlamaanka galmudug, waxaana uu sheegay in arintaasi ay ku kaceen ciidamo ka tirsan ilaalada madaxtooyada galmudug. Gudoomiye ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka galmudug oo aan wax ka weydiiyey waxa uu kala socdo fasaxa 5-ta casha ah ee uu baarlamaanka ugu kordhiyey, gudoomiyaha baarlamaanka galmudug ayaa ku jawaabay in gudoomiyaha uu mooshin ka yaallo sida aawadeedna aanu sharciga u fasaxaynin inuu baarlamaanka fasaxo. Runtii kalfadhiga afraad ayuu ahaa oo aan ku balansareen 5-ta bisha January 2017 inuu dib noogu furmo. Xildhibaanadii way ku soo wada xaadireen magaalada Cadaada oo ah xaruntii kumelgaarka ee dowlad goboleedka galmudug, iyagoo u yimid shaqadoodii waajibka dastuuriga ah inay gutaan ayay halkan u yimaadeen. Waa tahay markaa kadib maxaa dhacay? Runtii caafim nasiib darra ah oo ayaan darra ah ayaa dhacday oo ahayd ma garanaysaa markii ay u soo shaqada u yimaadeen inay shaqooyinkooda gutaan ay 9-9 aroornimo ayay ka warhelnay in dhammaanteen albaabkii la xirtay oo ciidamo la dhigay meesha. Sababaha marka laydinkugu diiday inaad kulanka qabsataan maxay tahay? Wallaahi waa sababo hadde nasiib darra ah. Sidaa la socoto baarlamaan ama golaha baarlamaanka shaqadiisu waxay tahay korjoogteynta xukuumadda inuu la xisaabtamo. Haddee xukuumaddii ayaa saan qiyaasayna diidan in lala xisaabtamo, waana nasiib darrada Soomaaliya ku dhacda oo qofka markuu kursi ku fadhiisto uu afduub u haysto kursigaas, ummadda masiirkeedana uu doonayo inuu afduub ku haysto ilaa uu ka gaaro daniinta gaarka. Dhinaca kale, Xareed, adiga iyo gudoomiyaha miiska warqabtiin miya? Gudoomiyaha baarlamaanka galmudug Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay wuxuuna sheegay inuu xildhibaanada uu fasaxay muddo 5-ta casha abaaraha awgeed. Arintaas adigu war uma haysid miya? Walaal, gudoomiyaha mooshin baa ka yaalla oo uu ogyahay oo sharciyan laga geeyey kalfadhiga hore intuusan xirmin. Mooshinkaasna hadda ilaa doodiisa dhacdo oo eedeemihii lagu soo eedeeyey uu ka jawaabo, wax xuquuqa uma leh inuu idaacada ka hadlo. Waa xildhibaan caadi ah. Ilaa uu dambigaas uu ama iska difaaco ama lagu helo wax activity uu qaban kara ma laha. Gudoomiye ku xigeenkii ayaa shaqadaas ayay ku wareegeysaa sida qodobka dastuuriga uu qabo. Waa tahay mar haddii marka madaxtooyadii maanta laydiin diiday iyo inaad kulan qabsataan maxaa idiin qorshaysan? Wallaahi hadda waa nasiib darrada ma garanaysaa maanta ku dhacday. Sida hadda aad sheegtay, gudoomiyihii oo mooshin ka yaalla inuu halkaa ka hadlo isagoo jooga hoteeladii Muqdisho mid ka mid ah, haddee xaruntii laga maamulayay galmudug ma aha hoteelada Muqdisho, waa degmada Cadaado. Baarlamaankana ilaahay fadhigiis xarun kale oo ayaan helnay oo maanta ka fadhigeena ku furanay oo shaqooyinkeenii
iyo waajibaad keenin oo leeg madaxayaan xaalad halkaas ka sii wada doonaa hadii aan la yiraahdo. Hadalladan gudoomiyaha baarlamaanka galmudug iyo ku xigeenkiisa oo ah kuwa iska soo horjeeda ayaa muujinaya khilaaf adag oo xilligan ka dhex taagan gudoonka golaha shacabka galmudug. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.